salaam oo barakaato soomaaliyeen man kasta dunida ka joogtaan dadkii aan ka beermay qoraalaha soomaaliyeed aan qalbiga aan ka jeclahay ayagana jecel soo dhawaada waa subaxnimo waag hadda noo baryay weli waxaan ku suganahay ethiopia addis ababa waxaa saakay hor farxalla idinkaga sidaa walaalkay marna saaxiibkay garabkayga midig walaalkay hanan cumar oo meherkiisii maanta dhacay oo guursaday waxaan soo hambalyeynayaa anigoo aad iyo aad u faraxsan qalbiga ka faraxsan inkastoo maanta aan isla joogin oo anigaa safar aan soo galay aada ugu xumahay waxaana jeclaan lahaa inaan aniga isaga aan hal meel wada joogno oo wada baashaali lahayn anaba waxaan ku dhihi lahaa haddii aan fanaan ahaan lahaa waan ku heysi lahaa laakiin dumaasho kulama joogto waxaan rajaynaa hadduu eebbe idmo adiga iyo dumaasho markaad kumantaan arooskiina dhacay inaan goojoog ahaado meel kasta aan dunida ka joogo inaan imaado waxaan ku leeyahay hambalyo adiga iyo dumaashi waxaan idin leeyahay gurkiina guri qayr gurigiina gurinay moolo kayaal wiil iyo caano gabar iyo caano aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad maanta guursatay awal wiila ahayd ma fahanta hadda laakiin waxaad tahay nin aad noqota nin ma fahanta markii adiga wada maraya laga hor imaado waxaa lagu leeyahay see tahay nafta ka waranaa lagu leeyahay laakiin markii aad lamaano yeelato waxaa lagu leeyahay ka waran adigii xaaska markaa ilmo dhashana waxaa lagu leeyahay ka waran adiga faamilkii caruurtii iyo xaaskaba seetiina lagu leeyahy marka maasha allah saasay wix walba iskugu xiran yihiin anadoo waddo qurux badan aan soo martay waa inaa xiriir jecel soo samaysay maasha allah waana ku guuleysatay waan ku faraxsanahay laakiin ogow xiriirkaasi dee waxaa ka daran fariin aan kuu dirayaa saaxiib maadaama xiriirka jecel waxaa ka adag kana awood badan markii aad xalaalsato ama aad guursato waxaa waaye waxaad fuulaysaa annada weyi oo aad iyo aad u qodxa badan aad iyo aad u adag waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysato waan hubaa inaad ku guulaysanaysid oo aad ka soo bixaysid mas-uuliyadda lagu saaray mas-uuliyadda qofka layskama saaro ee wejigiisa laga gartaa iyo heebadiisa maasha allah aan ku leeyahay saaxiib hambalyo waan hubaa boqolkiiba boqol in mas-uuliyadda lagu saaray ee aad ku quruxda badan ee labada famil ay ku heshiiyeenba inaad ka soo bixi doonto nin rageedna aad tahay ma aqaan farxaddii ay iga tanbadatay waxaan ku leeyahay walaal macaan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay fankan iskuma fiicnine hal hees yaraan gac kaaga siinayaa gurkiina guri khayr gurigiina guri nagi gurkiina guri khayr gurigiina guri nagi guri nagi guri nagi guulow ka yeel guulaysta idin leeyahay insha allah nolosha idiin qurux badnaato